halkan waa gudaha maxkamada Milimani Court waxa halkan saaka soo gaaray qareenada difaacaya Ahmed Rashid oo kamid ahaa ama hoggaamin jiray kooxda booliska ee Banganisigis waasi oo ka howlgali jiray xaafada Isli iyo sidoo kale to xaafada ku dhawaa isku raranta ee Madare lamaha booliska ee uu hoggaaminayay Ahmed Rashid ayaa waxa ay qabteen shaqooyin kala duwan oo ay ugu horeysay sidii loo ciribtiri lahaa koox dhalinyaro oo mindiyo ku hubaysanaa oo xaafadahaasi iyo dadweynaha ku nool dhibaatooyin kala duwan ku haya sidoo kale to gudiga ganacsatada ayaa iyaguna qayb ka ahaa kiiskan waxa ayna doonayaan in meesha laga saaro dacwada lagu soo ogeeyay ay power iyo sidoo kale to ay soo ogeen Amnesty International Ahmed Rashidna lagu soo ogeeyay waxa ayna sheegeen in Ahmed Rashid la'aanti ganacsiga xaafada Isli uu san shaqeyn doorin xaaladuna hadda aysan garanaynin sida ay noqon doonto qaar kamida gudiga ganacsatada ayaa arintaasi ka hadlay waxaanu meeshan u joognaa oo maxkamadda maanta aanu halkan u nimid in aanu dhageysano oo aanu raacno ka hor istaagno maxkamaddan la rabo in lagu soo eedeeyo Ahmed Rashid maxkamaddan oo cadaalad darro ah oo ka istaagay oo ka hor istaagay shaqadiisa sharciga u hayay Ahmed Rashid wax qalad ah muuna sameeynin shaqadii loo igmaday ayuu sameeyay een dadka oo marka tuugada ama burcada magaalada dhibi jirtay markii uu sidii booliska shaqadiisa ahaan u qabsaday qaar koodna xirxiray kuwi kalena sidii sharcigu ahaa u waafaqsiyay ayaa waxaa group oo dibadaha ka yimid iyo dad sharci darro oo shicib ah oo la garanayn waxay yihiin ayaa waxay maleeyeen cases kaas oo sil iyo raad lahayn dadka hadda lama garanayo dadka waxan soo qoray macada waxa loo dacweynayaa macada waa wax sharci darro ayaa la isku soo dardaray wixii baa la rabaa in lagu dacweeyo oo shaqadiisa laga istaajiyo middaasna anagu ma ogolaanayno anagu sharciga ku taaganahay sharcigu uu kolkii hore ku shaqeynaya ayuu ku shaqeynayaa kaasaanu la daba taaganahay maxkamadda maanta looyaradan waxay u yimaadeen inay istaajiyaan maxkamadda sharci darrada ee la rabo in la istaajiyo Ahmed Rashid bisha sideedeeda taasna dowladda waxaan u sheegaynaa iyo hay'adaha ku shaqale kayskan inuuna kayskan sax ahayn annaka ayaa oran rabaa in waxna diyo annaka cadeynti hayna dad kale oo dibadaha ka soo hadlay iyo telefoono la soo dirdiray iyo video la soo duuduubay waxyaalahaas la rabaa in lagu xukumo waxaasna wax qof lagu xukumi kara maaha askari sharcigiisa ku taagnaa oo shaqadiisa gudtay in wax sharci darro lagu istaajiyo ma ogolaanayno waanu daba istaaganahay waanu sharcigaanu oofsiineynaa sharcigaanu daba taaganahay ilaa intu ka dhamaanayo waxaan ku soo baxnay oo halkaan aan u imaanay inaan taageerno oon hor istaagno dacwada lagu wada Ahmed Rashid waxaan ka mid nahay odayaasha degmada Isli ayaan ka mid nahay Cabdirashiid before Cabdirashiid habeen ma aanan shaqaysan jirin masaajid ma aanan aadi jirin dad badan ayaa mataqan suba waar ay dileen oo suuqyada lagu wada ogyahay intaasoo ruux ayaa maanta runtii god ku jirto before Cabdirashiid banaa ma aanan soo bixi jirin masaajid habeen ma aanan aadi jirin degmada maanta waxay ku naalaqnayso ay ku degan tahay waa sharafta mataqaan Ahmed Rashid weeye haddii Ahmed Rashid la dhibaateeyo waxaan u jeednaa in degmadii la baabi'inayo ammaan darrada ay soo noqonayso oo laga hor istaagayo maarta horumarkeeda degmada laga hor istaagayo waxaan aaminsanahay degmada maanta way fiican tahay waxayna ku fiican tahay ninka wajigiisa weeye ee magaciisa ayay ku degan tahay sidaa darteed waxaan dawladda ka codsanaynaa ee maxkamadda inay codsanaga ee dacwadanada iyo odayaasha aan nahay ayna taxgeliso oo sheekada ayada oo Ahmed Rashid ku socoto waa mid ugu dhaawacaya degmada iyo dadka degan ugu dhaawacaya weeye wax kale ma aha arintaas aad dartay in saa loo arko oo marka laga hortago ayaa dawladda iyo maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa maanta halkaan waxaan u imaanay inaan difaacno Ahmed Rashid anoo ka tirsan odayaasha Isli Business Community waxaan cadeynaynaa maanta in Isli ninkii hore u yaqiinay ee maanta sida ay tahay wanaaga ay qabto amniga ay ku naalooni Ahmed Rashid ayaa sabab u ahay waxaan rajaynaynaa in ma aragtay ciidanka booliska ninkaas ay siiyaan biladgeesi beeshin biladgeesi aan sugeyno waxaa looga yeeray maxkamad haddana meesha waxaan u imaanay dawladda inaan u cadeyno khaasatan booliska saraakiishiisa sarsare dawladda wasiirada amniga xataa madaxweynaheena cusub Ruto waxaan ka codsanaynaa ninkaas
أمنجي أي دولة غرادين أي سو إسلي كغرتي إسلي أول وحي هذا بهالقلان حتى أنا ما تهبين ما لنا سعوني ولي بقومية أو أنا يرى هذا سو مالد أبدا أي أدب تان كيس جرتي أو توريدي سوبر بارك عشيه سلعة هلا تكواي سكولة هلا سو آدي واي كان عسق اللي إما واي مركب حنربنا دولة أنا إن لا أركتو محكمة ذهنا إن لا أركان وحن عسنينا برنامج كاس وأحمد رشيد كصعدة إلا جوجيان عسنينا مركب حنربنا دولة إن نقول راعضو برنامج كاس أحمد رشيد كصعدة أنا نسوا استأجلي وحن رجينا إلا جوجيو مركب إن شاء الله دتكي هرو حضلينا ومهسين دتكي قدم بيون حضلنا دون ومهسين وحن سودوينينا إن نكاس برنامج كيس بلد لوجو بدلا سؤال كان مانتو وحن سكوبي إيماني إنان ولالكين أحمد رشيد عن قرب استأجنو عن قرب أنقرنو محكمة ميليماني من جوجنا وحن لينا دتكي أسكو صوب بحن قرب أنقرنو codkiina hal soo bixiyo hiil iyo hal isku imaado waxa lagu heysto waa qaladaad waan ognahay een waxaan leenahay arintan ayada Axmed Rashiid shaqada uu ka hayo isli iyo amniga iyo arimaha dhan uu sameeynaay waan ognahay nin walbana way ogihiin in isli asaga looga seexdo oo ma aratay qof kale aan looga seexanin maanta isli way beelahan tahay beel habay ku jirtaa taasoo ayada ahna wax alla wixii siyaasa iyo wixii ku dhex jirto waxaan leenahay banaanka lagu istaago Axmed Rashiid sidoo ugu dhaqsi badan hal la fasaxo Axmed Rashiid free qaar kamida dadka shacabka ah ee xaafada oo iyaguna ka soo qayb galay oo isugu jiray Soomaali iyo dadweynaha kale to ama Kenyaanka kale to ee xaafadahan ku nool ayaa iyaguna sheegay in Axmed Rashiid ay difaacayaan dambiyada lagu soo ogeyn ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin guud ahaan marka la fiiriyo sidaas darteedna loo baahan yahay in dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne William Samoei Ruto ay dhamaan kiiskaasi meesha ka saaraan Axmed Rashiidna dambiga lagu soo oogay uu yahay mid dana siyaasadeed laga leeyahay qaar kamida ardayda jaamacadaha ayaa iyaguna ka hadlay arintaasi iyo dadweynaha ka soo qayb galay as students who also want to take this opportunity to say that for matters the university endowment fund we also support the operation and we support anything that supports comrades as the chairperson of all needy and suffering comrades we stand with Ahmed Rashiid we stand with operation Linda Ugatuzi free Ahmed Rashiid free Ahmed Rashiid free Ahmed Rashiid comrades power power comrades TV TV thank you and god bless you it's not going to be easy casual it will be messy and noisy and casualty will be reported thank you so much to human rights activists Ahmed Rashiid ملات أمان إسلي إسلي نبض بوكاني لما تكن جرين مساجد لما آدي جرين إسلي أحمد رشيد والغوص إحدى كيني مزي ما ملات أحمد رشيد أماني في الزور سانا أكون أمتو كتن بيك كومبا كاريو بانجي إسلي أحمد رشيد ملات أماني أماني كويلي أحمد رشيد لأنتي من نولان كرنو أحمد رشيد أكون أكبيلي أحمد رشيد نبنى أدمو أما تتاي واتو كينيا أما سيدي سانا أحمد رشيد هاويسي كوجا كينيا الشباب تاني نرودي الشباب نرودي أحمد رشيد يس نكوالي سنة نصب باوا ماما هاويسي تنباي في زوري إسلي أحمد رشيد وإن نولا دافا كينيا سرقالي يا روتو تاني نوم بسانا أحمد رشيد سيسي نماما يا يودي ايه كاسي نكاسي أحمد رشيد نوا wachana tafadhali serikali yetu asanteni sana moja alafu mawakili mtatupa nafasi tuweze kueleza kama advocates wote tuweze kueleza media what you are filing court wewe na mtu wa mlango ni nani haya ha basi kutoka hapo mawakili kwa tayari kwa jina anaitwa Hassan Degale na si mimi ni moja wa viongozi wa hapo Isili na nilisimama na chama cha UDA naomba serikali wetu Ahmed Rashiid ile kazi alifanya Isli si wakaaji wa Isli peke yake alifanyia wakaaji wa Nairobi County kweli tunaomba serikali iingilie kati hii mambo ya IPOA watupilia mbali hiyo kesi yao hatutakubali na kama IPOA hata withdraw hiyo kesi tutahakikisha kwamba barabara zote za Nairobi tutaifunga na tutaandamana mpaka tupate suluhu na ya pili sikukuu imekaribia ya Krismasi sikukuu ya Krismasi imekaribia naomba serikali
Wagaidi wale watu ya Kisu wanatumia visu na masilaha wamerudi. Isli haikaliki. Usiku na mchana biashara Isli ilikuwa open. Saa hii by saa moja Isli tunafunga kazi. Tunaomba serikali waingilie kati IPOA wa withdraw hiyo kesi ya Rashid. Na Rashid hatutetei kama Msomali, tunatetea kama Mkenya na anafanya kazi yake. Yes, yes. Jukumu yake ndio anatimiza jukumu ya serikali. Sawa. Asanteni. Ame Rashid ametusaidia kwa field vizuri sana. Ukionekana area peke yake tuko tunavamiwa. Jana nimenyang'anywa simu iPhone 4 Plus. The last night. Na 200,000. Okay. Tutalia sisi paka lini? Siku saba ame Rashida yuko kwa field. Tumehangaika, tumehangaika. Tunataka Rashida arudi kwa kazi yake, aendele na kazi yake. Kama sivyo, tunatoa nguo. Tunafanya maandamano mpaka dakika mwisho. Ugu dambeyntii qareenada da'wadan hoggaaminaya ayaa waxay iyaguna sheegeen in dhamaan marka la fiiriyo eedeymaha la soo gudbiyay iyo waxyaabaha maxkamada la keenay ay yihiin mid aan sal iyo raad midna lahayn iyaga oo sheegay fiidiyowga Axmed Rashiid lagu soo oogay oo xaafada Isli laba wiil oo dhalinyaro ah uu ku dilayo in ay yihiin Photoshop ama wax la sameeyay ayna kala arinsadeen oo ay u tageen shirkadda Google si ay u xaqiijiyaan arintaas iyada waxa ayna sheegeen in ay daacwadan meesha in laga saara tahay mid laga mamarmaan maadaama oo waaxda daacwad soo gida ay IPOA iyo Amnesty International midna aysan soo gudbinin cadeymooyin la qaadan karo qareenada oo hadlay our client Ahmed Rashid a police officer stationed at Pangani has been summoned to appear to take up maamil kayaga Ahmed Rashid oo ah askari ka howlgala Pangani ayaa looga yeeray maxkamadda si loogu oogo dambi nafgooyn ah oo ku saabsan dhacdo 2017 kii dhacday xaaladda dilkani waa sida tan soo socota muuqaal ku jira baraha bulshada oo sida warka loo dhigayay ah askari boolis ah oo toogasho ku diraya laba wiil oo da'yar ah muuqaalkaasi ayaa ah sababta Axmed Rashiid loo soo dacweeyay waxaan xareynay fayl codsi ah oo aan kaga hor imaanayno go'aanka dacwad oogista ee ku saleysan muuqaalkaas sababahan soo socda awgood challenging the decision to charge based on that tape over the following reasons one who is the maker of the tape it's not known ko waa kuma qof ka sameeyay muuqaalkan lama yaqaan laba miyay ka soo qaateen muuqaalkan xarunta dhexe ee Google si loo xaqiijiyo in muuqaalkan uu yahay mid sax ah ama in uu yahay mid la farsameeyay qofka muuqaalka sameeyay miyaa la wareystay mana laga duubay hadal ma jirtaa shahaado muujinaysa in taleefanka la hayo uu yahay kii lagu duubay muuqaalka shan ma la sameeyay aqoonsi in qofka muuqaalka lagu arkaa uu yahay Axmed Rashiid lix Axmed Rashiid warigii ma la soo wacay IPOA maanay soo wicin waddada loo mara dacwadan waxay dalbanaysaa in laga duubo hadal weligii wax hadala lagama duubin hal qof oo ka tirsan dadkii goobjoogayaasha ahaa miyay duubeen wax hadal ah hal ka mid ah dadkii halka wax ka dhaceen joogay oo hadal laga duubay ma jiro marka maxay ku salaysan tahay tallaabadan aan habboonayn ee ay ku soo dacweynayaan macmiilkayaga taariikh kooban oo Isli ayaa sheegaysa in Isli laga soo bilaabo 1966 ay ahayd meel halis ah waxay ahayd meel aad u halis ah in la tago kadib markii uu Patrick Shaw dhintay waayo tuugadii ayaa ku soo laabatay of Isli is that
dambiyadu waxay noqdeen wax maalin walba dhaca. Maxay ay POA sameeyeen? Maxay ururada bulshadu sameeyeen? Waxba kadib bulshada ganacsiga ee Islii ayaa ka warhelay inay Islii soo galeen argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa tuuga isugu yeeray superpower. Dumar baa la qufsaday, dumar baa la laayay, dad masjidka u socday ayaa la laayay. Bulshada rayidka iyo IPOA maamul bax bay ku maqnaayeen, maanay joogin ilaa Rashiid laga hawlgeliyay Islii. Crime became the order of the day. What did IPOA do? Rashiid wuxuu soo celiyay sharciga iyo kala dambaynta, taasina waxay sababtay in guddiga ganacsiga Islii oo leh in ka badan 24,000 oo ganacsi ay halkan joogaan. Al-Shabaab had entered Islii under a name called super power. Yaa ganacsiga ilaalinaya, yaa ballan qaadaya in dadka muslimiinta ah ay masjidka aadi karaan 5 subaxnimo, waana sababta culimada ay halkan uga muuqdaan. Until Rashiid was posted to Islii, Rashiid brought order, the law of order in Islii. And that is why the chair of the business community, which has 24,000 businesses, is here. Who is going to take care of those businesses? Who is going to ensure the Muslim faith go to the mosque at 5 in the morning? And that is why you have seen the sheikhs here. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo dadka shacabka ee xaafaddaasi ku nool ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen dadaallo fara badan ama dheeraada, taasi oo ay doonayeen in meesha looga saaro kiiska lagu soo oogay Axmed Rashiid oo ahaa nin ka tirsanaa koox booliisa oo ka howlgeli jirtay xaafadaha Islii iyo Madaare si ay dhibaatooyinka kala duwan iyo tuugada dadka shacabka dhibaateyn jirtay hawsheeda meesha looga saaro.